ujeedada kulankeen waxa weeye sidii loo dejin lahaa siyaasada aynu ku maamulno qashinka aynu ku maamulno ayaynu halkan isugu nimid. Ahmiyadda siyaasadaas Soomaaliland waxa siinaysaa gaar ahaan wasaaradda deegaanka ay mas-uul uga tahay ahmiyad weyn arrintan. Asbaab badan baana iyaduna jirta. Sababta ugu weyn ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan mar kasta oo aynu sii socono horta waddanka waxa weeyaan tirada dadka kordhaysa. Tirada dadku mar kasta sii korodho waxaa kordhaya marka wasakhdii ama isticmaalka wuxuu qofkaasi dadku isticmaalaya uu sii badanaysa. Dhaqan ahaan nidaamka loo maamulo qashinkuna weliba sida xagga publicana kuma wanaagsanin. Taas waxay keenaysaa markaa walaal in magaalooyinkeennii iyo deegaanadeennii qashin u buuxsamo oo dul istaago. Asbaabta keenaysa sida tusaale ahaan dadka kordhayana inagu dhaqan ahaan kamana hadli karno mana soo hadal qaadi karno. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in siyaasad loo sameeyo. Siyaasaddu maxay muhiim ku tahay? Wax haddaanu sharci ka oolin wax kastoo laga yidhaahda waa sax. Sharcigu ama legal frameworku waa waxa kala hagaya dadka. Haddii aanay jirin wax kala hagaya dadka ama nidaam wax loo maamulaya, wax kasta oo waxa laga yidhaahda sax buu noqonaya. Si haddaba wax kasta waxa laga yidhaa aanu sax inooga noqon, waxaan abuureynaa nidaam aynu isla garanayno oynu on the same page nahay oo siyaasad aynu ku maamulno qashinkaas ayay ujeedadu weyne maanta halkan nimid ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu waqti fara badan gelin doono hadduu ilaa yidhaahdo oynu analysis samayn doono. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu talinayaa inaan afkaarta ee best practiceska waxa la yidhaahda dunida sida loo maamulaya waxa la soo eegi karaa, laakiin inaan la ilduufin haday jaraale dhaqankeenna inaan la ilduufin oo contextkeennana aada loogu xisaabtamo sida wax u hagaagayaan sida ay wax noqonayaan. Tusaale ahaan oo kale innaga qashinka dee dibadda dadka inuu soo saaraan kastoona policyga waxyaabaha detailka faahfaahsananta aanu sii gelin, haddana qaabka aanu innagu qashinkeenu yahay iyo qaabka tusaale ahaan best practices Europe oo soo akhriday qaabka uu qashinkooga ay u kala duwan yahay. Marka kontagasana in lagu xisaabtamo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu talin lahaa. Mar labaad aad iyo aad badi salaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.